waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay aabaha dhalay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka tobanaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka tobanaad iyo sidoo kale 11-aad. Waxaana dhammaan ay u tacsiyeen gudoomiyaha geerida ku timid aabihiis, waxaana alle ay ugu baryeen in jannada fardoosa uu ka waraabiyo. Sidaa la siiyo marti la jecliyaha alla ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa uu tacsiinayaa qaranka state-dii ehelkii iyo wiilkiisa uu gudoomiyahan u ahaayo Cabdiweli ah, iyo dhammaan aylado dhan kharaabada intuu ka tagan allah noo dhaafo, allah noo barakeeyo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Ibraahim Muude, Allahu naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sabr iman alla ka siiyo nin wada, anigu intaan ka arkay aan aqaanay nin wadaad aho, hadda da'da lagu sheegay iyo magaciisa muxuu ahaa, isaga saashashadiisa iyo waxagiisa isma lahayn, laakiin tiisa soo dhammaatay. Nin wuxuu ahay ahludiin ah, wadaad ah, xayi ah, dad jecel. Dartad waxaan leeyahay naxariisto jan alla kareeba jannada firdowsa taala siiyo, allahu naxariisto sabr iyo Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah u naxariisto walaalkeen. Waalidkeen Sheekh Ibraahim Muude waana aaminsanahay, maxaa yeelay nabiga salawaatul calayhi wuxuu yiri qofka meydkiisa dadkan ka maqraati furaan unbuun aakhir ooga horreeya, wax kale ooga horreeya male. Intaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay qireen waalidkaas, wanaagiisa iyo ehel khayrkiisa. Isaga in maanta anfacaysa ilaahayna isagana. Gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, ayaa waxa uu ka sheekeeyey shaqsiyadda marxuumka geeriyooday, isagoo eebbe ugu baryay inuu samir iimaan ka siiyo ehelada uu ka geeriyooday marxuumka. Innagana gadaashii alla inama fidneeyo intii uu ka tegay Ibraahim Muude, Sheekh Ibraahim Muude intii uu ka tegayna samir iimaan allaha siiyo, samir jamiil allaha ku irsaaqo, nabigiisu Maxamed ahay khayru khaliqi illaa ayaa wajigiisa allaha u bishaaray, wajigiisa allaha u bishaaray. Qowlkastan allaha ku sugo, qowlkastan allaha ku sugo. Waalidiinaga waaweyn iyo madaxa waaweyn baa tacsiyeysay iyo u ducaysay, ducada allaha inoo aqbal. Innagana gadaashada lenama fiday meeshuu ka baxayna samir khayr qaba allaha ku irsaaq. Innagana gadaashii allaha inama fiday waa meesha loo socday xaqii, waa halkaas. Waa arkaysaa, maqlaysaa wax wacdi oo kale u baahan tahay ma jirto. Halkaa in loo sahay qaato oo halkaasi ay ruux walba ka horreyso, oo ruux walba halkaa mitir la dhigayo, nin walowba waad aragtaa. Wax kale oo laysu dardaarmayay ma jiraan. Arkaysaa, maqlaysaa, ruuxaad ugu jeceshahaysaad soo wada halkaa unbaynu dhigaynaa walaalayaal. Intaasina waa in dheeraada, nin waliba qalbiga ha geliyo meeshaas, inuu nimad waliba mowda dhamin, ruux walibanu halkaa u dambeeyo. Waxaan leenahay adeerkeen, aabbaheen, waalidkeenni waa sagootine, naxariis jannaa ku sagootine. Allah siiyo. Qabrigiisa Allah waasiciyo. Nabigiisa Maxamed Allah xiriiri. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka tobanaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caafiyaan aabihiis oo maanta waasay. Fadligaasna Ilaahay ha siiyo. Tan kale oo Ibraahim kolay, ana hadda wakiilka ah cidii hadda wax ka tabanayna waxa waaye, waxaan rabaa inay iska cafiyaan. Cidii wax ku sheeganayna aniga ay ugu yimaadaan insha allah haduu la yidhaahdo. Nuciidukum waminaa nukrijukum taaratan ukhraa ilaahide. Marka tanaa waana noogu filan. Marka hadda bir ramadaana ku jirnaa, khayr la hadin sii kulaylkan iyo qoraxdan iyo dhididkan, waxaad inta u timaadeen ajarida waa ilaahay idinka siiyo wanaagdiisa insha allahu. Ilaahay ha idinka ajirsiiyo, aan is-cafinno, dembi dhaafna ilaahay aan weydiisano. Waxaa la galay 21 caawe hadda bishii ay bilaabanaysaa, waa maalinkii dadka la xoreynaya, dadka la xoreyn aan ugu tahaamin, kuwa soomka ilaahay ku aqbalay ilaahay naga dhigay, bil soom ninkii gaaro ilaahay ku aqbalan, taas nabigu waxbuu ku sheegay. Marka arrinkaas ilaahay naguma khasaaray, soomkeena nahna aqbalo, dadka la xoreynaya, kumyaalka la xoreynayana allah nagu daqo. Dadaal iyo cibaadi iyo camal aan samaysan annaga kuma geli kuma heli karne, kumanaanku cafina allah nagu daqo.